waana wanaagsan gabi ahaan tiim badaa odiyaal oo aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan channelka Gobson TV qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya waxyaabo la yaab leh oo loogu tagay masjid Cali Guduud iyo goobihii dhufeysku ahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi xildhibaan sheegay in qaraxyadii Zoobato ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen rag dowladda ka tirsan banaankana keenay siro badan oo ku aadan sida loo fududeeyay qaraxyadaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay nin geystay dilal iyo qaraxyo dil ka dhacay degmada Walaweyn oo faahfaahino laga helayo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena balse marka hore daawade waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe taabato muuqaalka like dhahdo oo aad u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar waliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan annagoo halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa maalinnimo talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da bisha 11-aad ee Noofeembar sanadda 2022 waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan deegaanka masjid Cali Guduud ah oo dhowaantan ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa halkaasi waxaa ka soconaya in si weyn deegaankaasi baaritaano xoogan uga sameynaya ciidamada dowladda iyagoo uga gol leh in halkaasi laga baaro miinooyin ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab deegaanka oo ka mid ahaa fariisimaha ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagala wareegay todobaadkan waxaana deegaanka lagu arkayaa waxyaabo la yaab leh saraakiisha ciidanka halkaasi ku sugan ayaa baaritaano ay ka sameeyeen deegaanka waxay ku arkeen waxyaabo aad uga yaabiyay kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhufeysyadii ay kaga jireen kooxda Al-Shabaab in lagu arkay halkaasi dhalooyin qamriya iyo sidoo kaleeto hoos gashiga dumarka loo yaqaano rajabeetada iyo waxyaabo kale oo aan afka munaasab ku ahayn oo halkaasi lagu arkay arrintan ayaa aad uga yaabisay dadka deegaanka ayaa sidoo kale aad ula yaabay waxana ilaa iyo haatan jira ayaa la leeyahay waxyaabo kale oo badan oo dadka deegaanka iyo bulshadaba laga qariyay oo halkaasi lagu arkay arrintan ayaa noqotay mid ay si weyn ula yaabeen saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa oo halkaasi baaritaano dhowr ka sameeyay dhanka kale tana kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay agagaarka isgoyska Zoobe maalinnimadii Sabtiga ahayd waxaa soconaya baaritaano la xiriira qaabkii uu qaraxa halkaasi u soo gaaray iyo sidoo kale qaabkii uu halkaasi uga dhacay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arin si weyn u la yaabeen shacabka Soomaaliyeed ee ka dhawaajiyay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallim oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxyadii ka dhacay Soobeto maalinnimadii Sabtida ahayd ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan dowladda isagoo sheegay in saraakiishan ay mar waliba fududeeyaan qaraxyada xoogan ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyagana ay ka dambeeyeen waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka macaasha sii deynta qaraxyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ka dhaca isagoo sheegay in saraakiishaasi qaarkood ay daaro waaweyn ka dhisteen hantida ay ku fududeeyaan qaraxyada waaweyn ee ka dhaca magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay in saraakiishaasi ay dowladda qaarkeed wax ka og tahay halka qaar kale tana ay in muddo ah arintaasi ku shaqeysanayeen xildhibaanka ayaa aad waxa ay ula yaabeen bulshada Soomaaliyeed isagoo ka mid ah xildhibaanada ee golaha baarlamaanka in arintan qatarta ah uu og yahay haddana uusan wax ka qaban
danka kaleetana maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay nin geystay dilal iyo qaraaxyo maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale xukun dil toogasho ah ku fulisay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab kaasi oo lagu dilay fagaaro ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee gobolka Mudug ninka toogashada lagu fuliyay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Cali Aadan sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada oo 2020kii ninkan ugu xukuntay ee dil toogasho ah kaasi oo ugu dambeyn maanta lagu fuliyay kadib markii lagu qisaasay koonfurta Gaalkacyo maxkamadda ayaa ku eedeysay Cabdullaahi inuu dilal iyo qaraaxyo ka geystay magaalada Gaalkacyo waxaana ka mid ahaa eedaha loo soo jeediyay dilkii Sheikh Cabdiweli Sheikh Cali Cilmi Yare kaasi oo lagu dilay weerar toos ah oo 2018kii lagu qaaday xarun uu ku lahaa Gaalkacyo maxkamadda ayaa ku eedeysay Cabdullaahi inuu dilal iyo qaraaxyo ka geystay magaalada Gaalkacyo waxaana ka mid ahaa eedaha loo jeediyay dilka Sheikh Cabdiweli Sheikh Cali Cilmi Yare kaasi oo lagu dilay weerar ee 2018kii ka dhacay xarun uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo fagaaraha lagu toogtay ninkan horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada iyo mas-uuliyiinta Gaalkacyo maalmihii u dambeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii kordhisay fulinta dilalka toogashada ah wuxuuna ninkan noqonayaa qofkii 8-aad ee muddo ku siman 15 casho gudahooda toogasho lagu fuliyo qorshaha dowladda dhexe ayaa ah in 2 bil ee harsan sanadkan ee 2020 in lagu dhameeyo toogashada dadka xukuman sida ay xaqiijiyeen ila wareedii xilkas ah si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ka socdo kacdoon ee ka dhanaa kooxda Al-Shabaab kaasi oo iska kaashanayaana dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ee dadka deegaanka oo garab weyn siinaya iyaga oo doonaya in deegaano badan oo ay kooxda Al-Shabaab in muddo ah ka tilinayeen in gacan ku hayntooda lagala wareego daawadayaal qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedkeena haddii aad nala soo gaartay qaybtan daawade waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share gareyso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar waliba waxaanu taagannahay inaan ku soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan anagoo ku baahayna halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa mar waliba la socodkii la jaanqaadkaaga daawade waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin.